garabka toositay cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo safar ku joogay magaalada Boorama ayaa safarkoogii soo gaabiyay kadib markii dadkii abaartu saameysay ee gobollada bariga Soomaaliland ay xoolahoogii ula soo carareen deegaanada u dhexeeya Gabiley iyo Awdal. Waxaana mas-uuliyiinta ugu sarreeya garabka toositu ay dadkani xoolahooga la soo cararay gaadhsiiyeen deeq iskugu jirta raashin iyo biyo. Ugu horreyn telefishanka caalamiga Star waxaa la hadlay oo xaaladooda uga waramay dadka la soo cararay xoolahooga intii u hadhay kuwaasi oo wejiyadooda ay ka muuqatay daal iyo diif. Waan soo guurnay dibatwaan deska dhulku waan dadka inoogu yimaadeen waan soo dhaweeyey. Haddii ay bahay dhaxan un baan yaraa sidee maxaan kula hadlay halkaas man galaabo waxa ayay sidii nacaw waxa yar yar. Carruurta kuwaasan ku gurnaa. Halka yar yar dhaxan ka galaa. Dhaxan baan garanaysa. Akal ma hayaan dhaxan baan ugu badan. Intaa kadib gudoomiyaha garabka toosita iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Axmed Muumin Seed ayaa deeqdaasi garabkoogu soo gaarsiiyey dadkani gaarsiiyey guryahan bacaha waa dadkii soo hayaamay ee ka soo hayaamay bariga dhibaatooyinka iyo abaarahaas. Runtii tasaadu ku sheegay dhibaato jirta Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga qaado abaarta. Runtii dee waa la dadaalayaa, ama xukuumad ha noqoto ama xisbi ha noqoto waa la dadaalayaa, laakiin dadaalkaas oo dhan waxa ka weyn gacanta Ilaahay oo Ilaahay gacantiisa inoo qaado oo Ilaahay dee roob madal khayr qaba Ilaahay na siiyo si ay dad iyo dunyo u badbaadaan. Waxaan gaar u mahadcelinayaa runtii gobolkan Gabiley beerley baan anagu dee aanu reer galbeed markaanay beeru aad buu la xijaare badan yihiin, laakiin waxaan mahadcelinayaa dadka reer Gabiley ee gobolkan Gabiley oo runtii beeruhugii dee ku soo dhaweeyey wixii yaalayba dadkii walaalooda soo hayaamay. Haddaan inagu isku naxariisano xagga samada naxariis baynu ka helaynaa. Dhinaca kale, xogayaha guud ee garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee wadani Daawuud Abiib waxa uu jawaab adag ka bixiyey eeda uga yimid xogayaha xiriirka gobollada u qaabilsan xisbiga wadani Cabdilaahi Dahab. Waxaan maqlaynaa cagalo dhulla dhac baan maqlaynaa hadiyajeer caadadana u ahaan jirtay iyaga mar ay dowlad eedeeyaan mar ay dad kale oo shacabiya iska eedeeyaan waa astaanta dadkii tabcaanka ahaa ee aanu ka nimid astaantoodi weeye. Waayo waxa weeye haddayna lahayn tamar ay wax ku iskaga difaacaan, tamar ay cod ku samaystaan haddii aanay lahayn, waxay caadadoodu noqotay hebel baaxun, hebel baasidana, hebel baaxun war waxaan leeyahay bulshada kala dhex fadhiista. Ta kale waxaan u sheegayaa hadday dad daacada yihiin oo sax yihiin, Ilaahay ba san uma gareen farsamo yaqaanka xumi. Marka shaqo loo diro qofkii shaqada u dirsada u yimaado wuxuu odhan jiray tuulkayga xun oo tuulkiisa u calaanan jiray. Waxaan leenahay ciro isagu hays canaanto dhusta beedkiisa ha canaanto ayaan odhan leenahay ciro. Waayo xisbigii la wada lahaa Axmed Muumin Seed iyo ciro ay wada lahaayeen loo soo halgamay waxa baabiiyey oo dilay waa nustambeedkii ciro ayaa baabiiyey oo dilay. Garabka halkaa ku hadhay ciro kaliya ku hadhay garabkii xaq ahaa ee saxda ahaana dawada caalamku arkayo. Khilaafkani ka dhex urtay xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ilaa hadda aan xal loo helin. Betri Koosaan Maxamuud, telefishanka caalamiga Star, Boorama.